daawada yaa ku soo dhawaaday calaamadda media oo fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe share kan beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay waxaa isa soo taraya eedeymaha loo jeedinayo madaxweyne farmaajo isla markaasina uu doonayo inuu weeraro madaxdii hore ee dalka soo xukumaysay isla markaasina degan magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee ciidamada harmacadkaa sida gooni ah u tababaran oo ay dowladda federaalka soomaaliya qarash garaysay ayaa ilaa iminka waxaa la leeyahay haddii ay weeraraan guriga madaxweynihii hore sheekh shariif sheekh axmed waxaa halkaasi ka dhalan karaa cawaaqib xumo si kastaba haatee xildhibaanada qaarkood ayaa kasoo hadlay xaaladaasi xildhibaanka ugu horreeya oo kasoo hadlay mahad salaad ayaa waxa uu yidhi mas-uuliyaddii ayuu qaadi doonaa madaxweyne farmaajo haddii la weeraro gurigaasi isla markaasina ciidamadan gaafuureegaya guriga madaxweynihii hore ee soomaaliya danaha laga leeyahay ay tahay in la caburiyo isla markaasina la burburiyo xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ku eedeeyey inuu isaga ka dambeeyey ciidamada habeenadan tagayay guriga madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina uu doonayo fursad keliya inuu halkaasi ku weeraro xildhibaan mahad salaad ayaa waxa uu yidhi haddii meeshaasi khasaare ay ka dhacaan ciidamada ay isku dhacaane mas-uuliyadda waxaa qaadi doono horjooge filla soomaaliya madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo xildhibaanka ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay inay tahay dhiilo colaadeed oo laga dhex abuurayo bulshada soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay xildhibaankani xildhibaan mahad salaad ayaa sheegay in cawaaqib xumo ka dhalan doonto uu yidhi arrintaani uu qaadayo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo isla markaasina ciidamadani sida gooniga ah ay u tababareen dalkaasi turkiga isla markaasina qatar ay fangaraysay oo ilaa iminka mishaarkooda qatar bixiso oo la rabo in lagu burburiyo siyaasiyiintii hore madaxdii hore ee mansabka ku leh dalka soomaaliya asigana kaga horreeyey meesha hadda uu iminka ka taliyo dalka ciidamada madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo habeenadani dul geynaya guriga madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed waa dhiilo colaadeed oo aan laga fiirsan uu yidhi cawaaqib xumana ka dhalan karta mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweyne farmaajo ayuu yidhi mahad salaad oo aad ugu soo horjeedo siyaasadda filla soomaaliya hadalkan kasoo yeeri xildhibaan mahad salaad ayaa imaanaya kadib markii habeen hore ciidamada booliiska gaarka ah ee harmacadka ku rondeynayeen laba waddo oo gadaal iyo horey ka marto guriga madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo ku yaala agagaarka airborka muqdisho sidaa xubno ku dhadhow sheekh shariif sheekh axmed ay warbaahinta qaarkood u sheegeen si kastaba haatee ciidamadaasi markii halkaas ay soo gaareen ayaa waxaa yimid ciidamo oo militari ah isla markaasina qabiilo kala duwan ah si ay u daafacaan madaxdii hore ee dalka ku sugan ayaa layidhi ku dhawaad saacad kadib markii ay ciidamada joogeen nawaaxiga guriga sheekh shariif sheekh axmed waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya kuwaas oo tagay meel u dhow ama degay meel u dhow guriga madaxweynihii hore ee soomaaliya waxaana lagu sheegay in ay ahaayeen ciidamo arrintaasi kusoo baxay isla markaasina ay doonayaan haddii la weeraro inay difaacaan madaxweynihii hore sheekh shariif sheekh axmed ciidamada militari ah oo beelo kala duwan kasoo jeeda ayaa kasoo degay gawaariga ay wateen oo ciidan dagaal ah waxayna fariisteen meelo kala duwan oo guriga laga galo lagana soo baxo waxayna qaarkood ay dhowr jeer hormareen ciidamada harmacadka arrintaasi oo dhalisay baqdin xoog leh iyo cabsi laga qabo inuu dhexmaro dagaal halkaasi isla markaasina ciidamadii harmacadka ah ayaa waxa ay yidhaahdeen yaan laysku daadaansanin maadaama kuwani ay waardiyeynayaan guriga sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina halkaasi xiisad lagu qaboojiyo ciidankani ayaa ka tirsanaa militariga soomaaliya balse waa ciidan aaminsan in ay waajib ku tahay difaaca madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo ay sheegeen inay daandaansi u hayso dowladda federaalka soomaaliya iyo inuusan mudnayn habka ay kula dhaqmayso dowladda federaalka soomaaliya taasi ay sababtay ciidamada qaladka sida ee militariga gaarka ah inay arrintaasi markii ay maqleen usoo gurmadaan madaxweynihii hore sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina sheegeen inay difaacayaan taasina dastuurka uu amrayo dhinaca kale madaxweyne waara oo ku farxay go'aankii ay maanta gaareen baarlamaanka hirshabeelle iyo labakuniyolabaatanka qorshihay soo saareen magaalada johor ee caasimada maamul goboleedka hirshabeelle waxaa maanta kulan ku yeeshay baarlamaanka hirshabeelle oo ansixiyay miisaaniyadda hirshabeelle ee sanada labakuniyolabaatanka isla markaasina soo bandhigay kulanka oo ay goobjoog ku ahaayeen 11 mudane ayaa waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda maamulka hirshabeelle ee 2020 sanadkani gaaraysa 14 milyan in ka badan 14 milyan oo dollarka Mareykanka isla markaasi la ansixiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka hirshabeelle cabdi xuseen geedi oo kulankaasi shir guddoominayay ayaa sheegay in ay ansax tahay miisaaniyadda hirshabeelle ee sanadda 2020 oo ay baarlamaanka u codeeyeen wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa horey usoo gudbisay miisaaniyadda hirshabeelle ee sanadda 2020
waxaana soo ansixiyay golaha wasiirada maamulkaasi kuwaas oo usoo gudbiyey baarlamaanka ee maamulkaasi. Si kastaba ahaatee, iminka ayaa la ansixiyay miisaaniyadda maamulka Hirshabeelle oo dhan 4.10 milyan in ka badan. Dhinaca kale, Professor Afyare oo shaaciya waxa ay ka dhigan tahay dhexdhexaadnimada dowladda federaalka Soomaaliya, xiisadda Masar iyo Itoobiya islamarkaasina weerar culus isku haya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawd ayaa shalay sheegay in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya labadaasi dal islamarkaasina isku haysta webiga Niil. Khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad. Haddii loo baahdo, Soomaaliya waxay ka gacan geysaneysaa xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo isu soo dhowaanshaha kaalinteeda. Wuxuu yidhi waxa weeye dhexdhexaadnimo iyo suurtagelin in khilaafkaasi soo afjarmo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawd. Hadalka kale hadalka Mr. Wasiirka Cawd ayaa yimid kadib markii jaamacadda carabta oo ay ku midaysan yihiin dalalka carabta ay dhowaan soo saartay qaraar ay ku cambaareynayso dowladda Itoobiya oo ku gacan seertay dhexdhexaadinta uu Mareykanka ka muranka biyaha Niil ee biyaxireenka ay Addis Ababa ka sameysay qaybo ka mid ah webiga Niil, taasi oo Mareykanka uu ka noqday dhexdhexaad naftigiisa. Professor Afyare Cabdi Cilmi oo culumta amniga ee ka dhiga jaamacadda Qatar ayaa BBC-da uu sheegay in hadda taageerada ay Masar ka heli jirtay gobolka Geeska Afrika ay sidii hore iska bedelayso, islamarkaasina wax weyn isbedelayaan. Marka si guud loo qiimeeyo, ayuu yidhi, arrintani waxaa soo bixisa natiijo ah in uu isbedelayo wejiga uu lahaan jiray murankii muddada dheer u dhexeeyay Masar iyo Itoobiya. Hadda waxaa muuqata in ay isbedeleen mowqifyada dalalka Masar iyo Itoobiya maalgashiga ku sameysan jirtay ama taageerada ka qabsan jirtay ayaa lidhi gobolka, gaar ahaan dalalka muslimiinta ah ee Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan. Sababtu ha noqoto noocay doontaba, laakiin waxaad moodda, ayuu yidhi, Masar hadda looga adkaaday Geeska Afrika, ayuu yidhi Barofusarka. Mar uu sharaxaad ka bixinayay waxa uu ka dhigan yahay hadalka Soomaaliya, ayuu yidhi xogta dhabta ah ee la xiriirta sababta ay dowladda Soomaaliya u bedeshay go'aankeedii hore ee ay ku garab taagnayd Masar iyo waxa ay dalkaasi ku qoonsatay ama ay Itoobiya kaga bedelayso go'aanka noocaasi oo ah waxaa la weydiinayaa madaxda dalka Soomaaliya, ayuu yidhi. Laakiin marka si guud loo indha indheeyo, waxaa ii muuqda Masar ay dabacday oo ay lumisay saameyntii ay ku lahayd gobolka iyo dalalka ku deersan badda cas caalamka Islaamka oo ay markii horeba Sacuudiga kula tartami jirtay, waxaana ugu awood roonayd, ayuu yidhi dalal kale. Si kastaba ahaatee, Barofasarka ayaa sheegay halkaasi in dowladda federaalka Soomaaliya inay dhexdhexaad noqoto ay aada ugu degdegday. Dhinaca kale, saynisyahan Soomaali ah oo ka caafimaaday cudurka caabuqa islamarkaasina adduunka halkeeyey, saynisyahan Soomaali ah oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Doore islamarkaasina uu ku dhacay cudurkani, ayaa sheegay inuu hadda bogsaday kadib markii uu iska karantiilay gurigiisa kuna qaatay daawo kaalmaati ah islamarkaasina uu soo caafimaaday. Master Doore oo ka mid ah khubarada loo xil saaray baaritaanka cudurka ee dilaaga ah ee lagu magacaabo caabuq 19 guud ahaan dalka Ingiriiska ayaa sharaxaad dheeri ah ka bixiyay sidii uu uga caafimaaday cudurkani kadib wareysi gaar ah uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ee magaalada London. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xanuunkani uu qabtay isaga oo jooga shaqada, islamarkaana loo diray guriga oo uu markii dambe ku bogsaday, islamarkaasina uu caafimaaday. Anigoo shaqada jooga ayuu xanuunkani qabtay, kadibna waxaa la ii soo diray guriga. Ma jirto wiri meel xaqiiqo ah oo aan dhihi karo cudurkani halkaasi ayuu iga soo raacay, laakiin waxaan raacay tareenada oo ay dadka badan saaran yihiin iyo basaska, ayuu yiri, islamarkaasina ay macquul tahay in meeshaasi laga qaaday. Xasan ayaa sidoo kale intaasi ku daray, horta weli ma jirto wiri daawo soo baxday oo uu cudurkani leeyahay, sababtoo ah waa xanuun adduunka ku cusub. Aniga waxaan qaadanayaa, ayuu yiri, daawooyin kaalmaati ah sida qandhojabiyaha loo yaqaano barestimoolka, kaasoo aan labo xabo ka cunay markiiba. Sidoo kale waxaa cabayay biyo badan oo aad u fara badan. Dhinaca kale, wuxuu dadka Soomaaliyeed ku booriyay inay aaminaan jiritaanka cudurkan islamarkaasina uu yahay dilaa oo dadka qaarkood ay ku dhinteen, islamarkaana ay muujiyaan wali feejignaan iyo taxadar dheeri ah, islamarkaasina ay ku dadaalaan nadaafadooda. Ugu dambeyntii, waxa uu carabka ku dhuftay in saameynta
da saameynta daawada cudurkani caabuqa ay qaadan doonto wili wax ka badan hal sano xilli xanuunkani uu fara ba'an ku hayo adduunka intiisa kale, isla markaasina ay tahay in laga digdoonaado maadaama cudurkani oo dalka Soomaaliya iminka qofkii ugu horreeya soo gaaray, taasina laga yaabo in uu sii faafo isla markaasina dadka la leeyahay hadda xadidaana. Dhinaca kale, safaaraddii saddexaad oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo shaqo joojin hakisay kadib arrintaasi ayaa soo baxday. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa sheeciyey in la joojiyey shaqooyinkii ay safaaraddu qaban jirtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in shaqooyinka safaaradda loo joojiyey sababo la xiriira cudurkani halista ah ee caabuqa oo haatan fara ba'an ku yahay yuri dalalka badan oo ku yaala caalamka oo ka mid yahay dalka Talyaaniga oo boqolaal qof u geeriyoota maalin kasta cudurkani. Dalka Turkiga ayaa asigana soo gaaray isla markaasina qaar badan ay ku dhaceen. Sidoo kale, safiirka Soomaaliya Turkiga waxa uu sheegay in safaaradda ay la socon doonto xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi, isla markaasina haddii codsi degdeg ah ugu yimaado shacabka la tixgelin doono iyada oo la xaliyey ama la xaliyey shaqadaasi. Si kastaba ha ahaatee, safiirkaasi ayaa waxa uu sheegay Soomaalida magaaladaasi ama waddanka Turkiga oo idil ku sugan inay kor kala socon doonaan. Ugu dambeyntii, Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la qaato tallaabooyinka caafimaad oo ay direyso wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga ee ku aadan ka hortagga faafinta cudurkani caabuqa, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay qaataan talooyinka loo jeediyey, isla markaasina si weyn u taxadiraan. Safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ay ku leedahay dalal badan ee ku yaala caalamka ayaa shaqadoodii joojisay sababo la xiriira cudurkani caabuqa ah oo dalal badan ku sii faafay, waxaana cudurkaasi u geeriyootay in ka badan 14,000 oo qofood, maadaama dalka Talyaaniga ay maalin kasta ugu yaraan 600-700 ay dhimanayaan. Dalka Isbayn ayaa asigana sidoo kale aad loogu dhammaaday, shalay ayay ahayd markii in ka badan 500 ay dhimatay. Iiraan ayaa ayagana aad u dhimanaya, sidoo kale waxaa kaalinta soo galay oo aad u sii faafaya dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina 42-30 dadka uu soo ridanaya ayaa aad u farabatay dalkaasi Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, dalalka Yurub, Jarmalka, Faransiiska ayaa ayagana aad u soo badanaya oo maalin kasta 1,000 ilaa 2,000 oo isbitaalada soo jiifanaya. Halka anaga daawanaysa waa Calansida Media. Fadlan, anaga haddii aan nahay Calansida Mediana, waxaa lagaa doonayaa fadlan inaad ilaalisa nadaafadaada, islamarkaasina aad yareysid socodkaada iyo la kulanka, taasina aad ku dadaashid inaad ka hortagto cudurkani. Laakiin mar haddii uu kugu dhaco, wax walba ayaa imaan karo. Waxaa sidoo kale noo soo socda warar kale oo xasaasiya, fadlan nala joog.